مش عارف الكلام ده ممكن يزعل أخويا فخامة الرئيس، ولكن أنا بقوله للمصريين. ma garanayo inuu hadalkani ka xanaajinayo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Masar الصومال حجم الاقتصاد بتاعها 7 مليون دولار على عدد سكان 25 مليون. Soomaaliya dhaqaalaheedu waa 7 bilyan oo dollar oo kaliya, iyadoo dadkeedu ay yihiin 25 milyan. أي تحدي ممكن يتم مجابهته طالما الدولة مستقرة وآمنة. طالما الدولة مستقرة وآمنة. caqabad kasta waa laga guulaysan karaa. Dowlad xumo ama inay dowlad kaa burburto waxay dhaantaa dowlad la'aan. تاخد 20 سنة. Tani waa dhibaatada ay leedahay marka aad gacanta hoorsato amaba aad kaalmo ka raadiso qof isagiiba u arkaa inaad tahay tusaale xun oo laga wacyigeliyo dadkiisa. مرة تانية برحب بيك فخامة الرئيس، أتمنى لك التوفيق، وإن شاء الله نرى الصومال. Mar kale waan ku soo dhoweynayaa mudane madaxweyne, waxaan kuu rajaynayaa guul. Haddii alla idmo waan iman doonaa Soomaaliya. وهنا يهمني أقول رسالة للمصريين، سامحني إن أنا هستفيد من ده. waxaan doonayaa halkan inaan fariin yar uga diro dadka reer Masar. Cafi mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan. الصومال دخلت في مشكلة سنة 91. dhibaatooyinka Soomaaliya waxay bilaabmeen sanadkii 1990kii amaba 1991kii. ومن 91 لغاية النهاردة استمرت مشاكل وتحديات عصفت بقدرات دولة لمدة أكتر من 30 سنة. laga soo bilaabo 1991kii ilaa maanta oo la joogo. dhibaatooyinka iyo caqabaduhu waa ay sii socdeen, kuwa soo burburiyey awooddii qaranka muddo ka badan 30 sano. أكتر من 30 سنة. in ka badan 30 sano. ودايما احنا لما بنتكلم بنقول يا ناس يا دول، خلي بالكم من بلادكم وحافظوا على استقراركم وحافظوا على بلادكم. mar kasta oo aan hadlayana waxaan leeyahay dadkaygow, dowladdaydaay, dalkiina ku fara adayga oo ilaashada xasiloonidiina oo dalkiina dhowra. أي تحدي ممكن يتم مجابهته طالما الدولة مستقرة وآمنة. طالما الدولة مستقرة وآمنة. caqabad kasta waa laga guulaysan karaa. dowlad xumo ama inay dowlad kaa burburto waxay dhaantaa dowlad la'aan. عندما تدخل الدول في حالة عدم استقرار بتدخل ما بترجعش بسهولة. ما بترجعش بسهولة. تاخد 20 سنة 30 سنة. marka ay dowladuhu galaan